macallinku feeri qaalimiya oo wax kala xukumayo mase waxa waa murabbi qof murabbi ah wallahi waa arkay arinta ku xukunma ninba wuxuu leeyahay meel baan imid waxaan ku arkay macallinkeyga oday ah da alla macallinkeyga waa kana waa anoo da way arkay مثلا alla macallinkii yaraantii wax ii dhigi jiray wuxuu yiri kuma xasuustay xasuusi wuxuu yiri wax aan iloobi karin baa jira aan ku wax xasuusinayo xasuusi yiri bal wuxuu yiri maalin ma ogid saacad la xaday maalintaas haye maalin saacad la xadi jiray waxaan ugu tiri ardada kulligii darbiga u jeesta indhahana isku qabta waa idin baarayaa waana baartu yiri markaana baartay jeebkayga laga helay saacadii ana xaday anoo soo qarqaraya goorma lagu ceebeen doona ima aadan sheegin ima aadan ceebeyn qofkii lahaa waa si saacada ma xasuusta wuxuu yiri aniga laftayda marka idin baaraya indhaha isku hayay inaan arag baan rabay qofka aan kala ka soo saaray marka ma ku xasuusto adig maalinka murabbi hada ardaydu wuxuu yiri jeesta indhaha isku qabta sayse oo arag midka laga soo bixiyay anna wuxuu yiri waxa idin baaray anoon indhaha baaray indhahayga faa waa tarbiya cajiiba waa dadkaas hadda waxa noqon doona arintaas ma iloobi doono qofkaas in macallin oo aan aqaano hadda dhintay aqaano wuxuu igu dhihi jiray marka aan meesha isla joogno arday markuu dhiban yimaado waa nooga naxariis badan lacag hadii taasa bixinay maxaa dhacay waan iloobi laahay kulaha fasalka labaad nin macallin sidoo ii galay ii wanaajiyay tii abaalkeedan haya iskool aan joogno qof noo keenay wiilkan magaciisa ma aqaanay kulaha hal qoro lacagta ana dhiibay meel ka yimid wax kale ma yaqaan lacagta ka dhiibay wax adeer waxay taru yiri abaalkaas waa la gashaday ayaa wali u socdo marka hadii aan ardadeena aan dhaqanka wanaagsan kula dhaqanno waxa loo baahan yahay maartay hal usluub inaad raacin maalin kasta hal say wax u dhigtaa habka muhaadarada macallina fasalka soo galay bal ila fiiriya macallinkaas fasal soo galay sabuuradu buuxiyay kadib wuxuu yiri soo jeesta waa qorteen waa laqbal galay waxa laga yaabaa meelaha qaar kood in loo haysto dariiqada ugu fiican ee 10 lagu bixiyo anna ila ma aha sabuurada buuxi kadib laqbeeba dariiqa ila xunwaani idinka arki doona dad fiicanta waa ka doodeenay laakiin waxa ka fiican waxa ardada waxay dhigayaan waxaysan aqoon marka kalena marka macnaynaysana waxay ku adag erayada la sheegay markaas waxa gafaya mafhuumkii dhama fahamkii gafaya waxa fahamka ku dhisna dhana gafaya soo kama fiicna inaan casharka qaar ka mid ah sharxo markay ardaydu fahmaan haday qori tahay aan qoro erayada adagaan sharxay fahamka gooda sharxay hadii qorada loo baahnaa wax yar aan qoraya hadana sharxaya hadana waa qoraya hadana waa sharxaya hadana waa qoraya waayahan wax badan la sii fududeeyay laakiin 10 ha qorin aanan ardaydu is fahamsanin waayo wax ay fahmeen iska guuridiyaan ama u yeeris ma aqaan yeeriska barashada 10 ku yeeris aha oo la baranayay sida wax loo qoro laakiin 10 hadaa galaha soo gasho sabuurada gees buuxi hadana tir hadana buuxi waa wixii aan sheegaynay arday ku kalifin wax uu san kari karin maanta sabuurada la qoro taa iska fiirina marka macallinka inuusan hal usluub raacin usluubka waxbarashada meeqasiyoodo habab waxbarasho jira waa badan yihiin Soomaa hababka waxbarashada marba hab isticmaal cuntooyinka midee u jeceshahay baasto iska da baasto jeceshahay maalin kasta baasto ma rabtaa maya ma rabo hatta hadii aan dharagno inteenan waxaan loo keenay ka soo qaad bariis asaan ugu marka hore u baahanay baahida haysay hatta kulalki raga ku cunay iyadoo daqiiqa la cunay waa la wada waa daragnay bal idin ku soo celi waa lagu celi bariis waa bariis kale ma rabtaan
maxaa dhacay meel uma hayno meel uma haysaan miya babaay ka warrama meel ma haynaa meeshii la gelinaya baa rabaa aniga oo bariis geli waayay babaay ka warrama kaas waa loo baayay kaas keena babaayga amni meeluu gala kolley meel oo bariis geli karin miya yaa weyn bariis iyo babaay laakiin waxa ka dharagtaa ogtahay maxaa kale hadana babaay waa dhamaa wax kale miyaa jira ma labaniyad ka warrama taas dhimana keen cabitaan kale iyo waxyaalahan kale oo koola aan dhahnay wax ka warram ma taa waa isaga dejinayna waa u jeedaa in aan nooc iyo nooc jecelna kala nooc jecelna annagu mid ka dharagnaan mid kala cunayna mararka qaar marka buugta akhrisanayno buugaad ku daalaysaa waa iska dhigaa mid kala soo qabsanaa xogaha refreshment kii waa ka duway mid kale xogaha sheekaysa ku jirto kii hore waxa waaye buug wuxuu ahaa culays aad saaray oo maartay wax gaal mid kale ku naso qaarkiin ma soo ma dhici karto markay wax kale ku daalaan ayaga oo daalan inay Facebook aadaan oo ay fresh noqdaan refreshment Facebook aadaan qofku waa iska jecel yahay kala doon TV-ga aan fiirsanayno TV-ga marka la fiirsanayo hal shay ma taagna 7 second waxay ku leeyihiin waa in shay kasta isbedela si soo qofku u daalin 7 second kasta dhagdhag shay kale maanta dhan marka waa la socotaa wax cusub hadii hal shay cabaar u taagnaado waa daalina macallin hal meel taagan oo dhaqdhaqaaq lahayn iyo waxa aan la bedelin hal maalin ka sida leeyahay hatta ardada sida guryaha kale weey guriga asoo sidii sariirihiisa yaalaan ba inta la kala bedelo buu qurux noqonaya waa ka ageediya alaab laga soo kordhin laakiin waa la bedelay macallinka ha bedelo marka wax oo maalin kasta ardada ha u bedelo waxa kamid ah arrimaha galaaska dhibka u keena waxa kamid ah macallin aan jeclayn haye shaqadiisa ma jiraan yaan jeclayn gacantaaga bal iga raala hada gacantaaga waxaan macallimada jeclayn oo xoogaa qasab isaga joogo oo la soo qasbay ma hoosa u taagteen kor loo taagan hoosa loo taagay hoos ma u taaganta gacanta shaqadeena waa jecelna haddaanan jeclayn ma galneen qofka aan shaqadaas jeclayn inuu iska dhaafa uron waxa aad jeceshahay waa ku maman tahay waa ku dadaalaysaa ujeedo fog baa ka leedahay ujeedo yoomi ah ujeedo bileed bishaar dhamaaday waxa shaqadeeda ma ujeedo fog aan leh ummad baan tarbiyeynaya dad baan soo saaraya guriga ma dhisaayo dadaan dhisaya dad haddii la dhiso waxaan kale iga dhismaayo laakiin dadkeen buug la yiraahdo binaa'ul ajyaal sida jiilka loo dhiso oo aad uga hadla dadka in waxa muhiimadda ay tahay qofka in la dhiso shiinaha darbi wuxuu lahaa jiray weyn darbi weyna si uusan cadow u soo duulin sanad kastana cadow soo duuli jiray oo soo gali jiray maxaa dhacay albaabada darbiyadu ay leeyihiin oo laga ilaaliyo waardiyaasha jooga alaalush la siiyaa inta darbi dhisin qof dhis ma noqonayso qof aan dhisana annaga marka qofkii aan rabnaa inaan dhisno waxaan bedeli lahaa oo macallinka aan sheegayno kala noqon lahaa ardaygaas aan dhisayna mas'uuliyad waxa ka weyn marka meesha aan u soconaba ma aha mushaar yar oo la qaatay iyo wax yar oo maartay bishii la helay iyo waa ka nagala weyn tahay shaqadan waan jeclahay hadamana waa jeceshahay ilmahaada oo korsataa meeda wax dhibaysa ilmaha oo korsataa waana jeceshahay aqasab nolosha laakiin macallin aan jeclayn waa la garan karaa oo meena ardaydiisuna waa fahmayaan shaqada inuusan jeclayn uu shaqada rabin wax kale waayay waa ku meel gaaraya marka waa shaqada waa jecelnahay waayo bini aadam oo la tarbiyeeyo waa la garan karaa ajarka ay leedahay iyo waxa ay tareyso qofkaas ugu leeyahay hatta inta adduunyada aan joogno wax badan aan ku helaynaa waxa keeni kara macallin xanaaq badan wax kasto la sheegaba wax yar hadii dhacdo geesuu la baxaya ya wax yar kasto ka xanaaqaya saasay naanaysa u bixiyeen markuu sii jeestaa naanaysa la dhahaya
markuu sii jeestaba waa la dhahayaa yaa idhahay yaa maanta dhan waa lagu jaraaxsan marka maalintaas oo xanaaqaya isna xisad ma jirto waa lagu kala baxay marka wax meel fare gaartoon faras gaarin ma xayro aad xalin karto meel far ay gaarto oo hadhow faras gaarin mishkil dagaalkaas keenay waxa dhici karta in la isdararaba waxyaalaha qaarkood marka annaga inaan carino oo kicinno maxamed harees inta wax dejin karno macallin xanaaqsan wuxuu qaban karaa asaa xanaaqsan asbaabahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaalaha keeni kara doorka macallinka uu ku leeyahay maadadaadii ma ka adag tahay dariiqada aa u dhigaysa ma samaysan dariiqada aa u dhigaysa ma ku hagaagsan tahay habka aa u dhigaysa ma ku hagaagsan yahay macaamilka ardadaada see yahay ma ku kaliftaa waxaysan awoodi karin waxaa tahay qof neerfoosoo xanaaq badan mushkiladaha yimaada see u xallisaa usluubkee u raacdaa marka aa wax dhigayso hal usluub maa raacdaa maalin kasta arrimahaas hadday noo kornaa annaga sabab u noqonayno arrimahaas oo dhan waxay keenayaan inaan sabab u noqono laakiin xal waxaa wax cagsigeed qodobadaas aan soo sheegnay haddaan tirino 10kaas qodobkee ugu daran qodobka ugu daran kee waayo maadadiisa ma yaqaano miyaa maadada ma gaarsiin kara miyaa codka waa hooseeya dhaqankiisu ma fiicna galaaska lama wadaago wax ardada waa aamusan habeen imaan waa aamusan yihiin hal usluubu raacaa wuxuu kalifaa wuxuusan aqoon wax aysan kari karin macallinku shaqadiisa ma jecla waa xanaaqlow neerboosa ah haye 10kaas qodob haye qodobka 9aad qof aan shaqadiisa jeclayn waa hore waxaan garanayaa qofaa waxaan aqaanay shaqadii inuu ka tagu rabaa waagii hore marka waxaa waagii hore qofka haddii intuu dembi galo maxkamadda xukunto waa la ruqsayn jiray waana qof technician meel dheer wax ka ah oo la yaqaan macruuf wuxuu sameeyey meel kuwa oo sigaar gaday laba dhowr isteeg ka dafay waa la orday waa soo qabtay la soo qabtay isteeshka la geeyay baqa 3 bilood iyo wax 6 bilood lagu xukumay bas waa soo rabay hadhowna shaqada laga saaray marka shaqada dad rabin isteega la ordaysaa marka macallinka aan shaqada rabin muxuu la ordayaa maxaa uu fasal ka sameynaya shaqa ma rabo shaqada ma jeclo qodobkaas waxa leeyahay ma ku waafaqsantiin haye bal qof bahaye carada badan meel kuguma sinta meel aad rabin bay maartay dhibay keeni kartaa in arday ina feerto dagaal meesha ka kiciso hadda adiga mar intaad arday isku dhacdaan isfeertaanna waa iska qasab ardada kale inay lugta ku bixiyaan cabaar hadii lagu waayana mar dambe laga helo miis hoostii iska caaditas hadda dagaal isu gasho adaa ka jawaabay haye maxaa ku xiga laba qodob qodobka lixaad ustaad ardayda la caburiyo caburinta laga badiyo kadibna ay qarxaan ardayga yani macalinka maadadaada waa qoon hawshanaanta maadada ogolaas markuu soo galo wax sharxi la waa garan waay sabuuradu tirtir siiri asaga isku bilaabay hama tirtir asaas tirtiray hal usluub soo celina haye usluub wax aanu codayno marka qodobka ugu daran qodobka koowaad oo ah maadadiisa ma yaqaano ma qaatiri gacantaaga laba hayna maadada ma gudbin karo haye shibaa laga yeelo iska ogoliye codkiisa hooseeye waa ka bixi doona baahida ardada dhaqankooda dhaqan xun ayuu kula dhaqmaa iyo xanaaqan isku dardarno taas waa la badan yahay dhaqanka xun iyo macaamilka wuxuu ku kalifaa wax aysan kari karin shaqadiisa ma jecla taasina waa la badan yahay laba hadda aad loogu badan yahay waa midee dhaqan xumada iyo shaqada ma jecla waa isleedahay marka